musharrixiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer Muuse Umar Abees iyo sidoo kale Saleban Nuur Warsame Food ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray 20 xafiis oo ugu tala galay inay ku hawlgalaan taageerayaashoodu muddada ololaha doorashada waxaana intii ay musharrixiintani ku guda jireen xadhigga jirka xafiisyadan iyo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmayeen taageerayaashooda ku sugan xafiisyadaasi ay xadhigga ka jareen wadankii bulshada midkii wadi lahaa walaalayn lahaa waa naga hantilay ugu horreynba waxaa xafiisyadii ay musharrixiintani xadhigga ka jareen ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha labadani musharrax waxaanay dhammaantood si isku mid ah u sheegeen inay si weyn isu barbartaagi doonaan labadani musharrax maalinta doorashada waxaynu maanta xadhkaha ka jareynaa dhowr iyo soddon guri oo xafiisyo laga maamuli doono insha allah ololaha bulshada iyo taageerayaasha halkan tuban waxaan leeyahay ballanteenu waxa weeye 23 May iyo inaan codkeenna ugu hilino labada musharrax ee Saleban Nuur Warsame Food iyo Xildhibaan Muuse Umar Abees haddaanu nahay dhalinyarta xildhibaanadan Saleban Nuur Warsame iyo Muuse Umar Abees waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan ugu baaqanaa annagu maanta waxaan u wadnaa ay laba oday oo rug cadaaya oo dalkan la jeclo badan iyo hanti badan iyo wareeg badan u wada waxa ballanteenu tahay maalinta 23 May ballanteenu waa 23 May muruq iyo maalba waan idinla garab taagana soo dhawaada xildhibaanaya doorashadii waxay noogu hadhay wax yaroo kooban oo 23 May labada xildhibaan waa dhowri loo warwari maayo codkeena nagu hiilinaynaa Saleban Nuur Warsame Food oo ah astaantiisu tahay faraska iyo Muuse Umar Abees oo astaantiisu tahay 308 labada xildhibaan oo midna aynu ku wadno maadaama aynu taytalka intaa leeg u xambaarinay isbiikarka baarlamaanka midna aynu ku wadno inuu noqdo maayarka gobolka Togdheer waxaa ka hadhay doorashadii 12 cisho waxay dhacaysaa 23 May hamoogaanina calaamada faraska iyo nambarka 308 maanta waxaynu xadhigga ka jareynaa dhowr iyo soddon xafiis oo ay furayaan labada xildhibaan ee isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee Saleban Food iyo Umar Abees waxaynu leenahay insha allah labadaani waynu soo saarnaa laydin baqi maayo nimankaasi waxay u sharaxayeen jamciyaddii qurmaa ka dhaxaysa reer uma sharaxnaa iyagu waxaynu leenahay ilaa maalinta codka lagu ridaayo yaan la kala tegin ilaa 23 May sidaa heegan u ahaada waxaa la doonayaa inaa gobolka wanka u noqotaan insha allah bilahi kariim waxaan ka filaynaa wakhti yar baa hadhay doorashadii kawaabigay nagu soo haysaa waxa weeyaan maalinka 23 May insha allah bilahi kariim inaan loo kala hadhin abaabulka halka imka kaga jirtaan meel wacan baa kaga haysaan halka insha allah 2 jibaara 3 jibaara musharrax xildhibaan Saleban Nuur Warsame Food oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharrax xildhibaan Muuse Umar Abees oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankooda iyaguna taageerayaashooda uga mahadnaqay sida diirran ay u soo dhaweeyeen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba taageerayaasha qaaliga ee waqtiga noo huray ee halkana soo gaarsiiyey waxaynu maanta u joognaa guriga furistii ilaa 73 guri aynu xadhigga ka furaynaa maanta ilaahay waxaan ka rajaynaa kuwii lagu guulaystay oo cod nabadgelyaa lagu helo inuu ilaahay inooga dhigo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan ballan qaadaynaa insha allah billahi kariim inaanu noqono kuwii aan lagu khasaarin biidnillaahi kariim taageeradeennu maanta way soconaysaa waxaynu u baahanay ilaa 23 May inaynaa fadhiisan wakhti yar oo kooban baa inoo hadhay maaha maalin olole waxaanu doonaynay maanta kormeer iyo xadhigga jirid xafiisyada aanu ka furnay degmada Burco gudaha magaalada Burco waxaa noo hadhay xafiisyadii dibadda oo isugeyntooda ay gaadhayso dhowr iyo soddon xafiis waxaan ballan qaadayaa inaan midnimo idinku shaqeeyo iyo wadajir iyo isku xidhnaan degmada Burco ka kow ay ka tahay gobol ahaana wixii awoodda dee local government uu ku yeesho inaan kaga qayb qaadan karo Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan wararka telefishinka caalamiga ee sahan magaalada Burco.